dastuurka Soomaaliya ayaa u soo gudbay heer degmo isaga oo ka soo gudbay in lagu falanqeeyo hoteelada Muqdisho waxaana uu ku sii socdaa xaafadaha si ay uga aragti dhiibtaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadaha fursada aanan u heli karin in meelaha looga hadlayo dastuurka ay yimaadaan degmada hodan ee gobolka Banaadir ayaa nasiib u yeelatay inay noqoto degmadii ugu horeysay ee la geeyo dastuurka iyadoo bulshada degmadaasi ay su'aalo weydiiyeen madaxda qaabilsan arrimaha dastuurka waxaana xalay xarunta degmadaasi tagay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Macallin iyo guddiga madaxa banaan ee dastuurka halkaasi oo ay su'aalo ku weydiiyeen bulshada degmada hodan furitaanka dooda dastuurka ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada hodan ee gobolka Banaadir kareteediyada dadka lagu dooro doono mas'uuliyiinta Soomaaliya u noqonaya ayadana kama ag fogow war qof aan la aqoon wuxuu yahay ummada marka wax loogu dhiibo had oo xilka dalka ugu sareeya ama ka kale uu ka yimaado dhibaatada ayadana waa aragnay marka waxaan aragnaa qof walba oo muwaadin halkan fadhiya inuu caawo dastuurkaas wasiiradii iyo guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ee doorashooyinka waxaas noo qaabilsanaa waa joogaan madaxdii labada aqale dastuurka waa joogaan madaxdii kala duwan waa joogaan midii waa joogaa qof walba fikir ku jira caawo inaa cadaysaan xogeyaha maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka maxamed axmed diiri iyo ayaa sheegay in farxad ay u tahay maamulka gobolka in dastuurka looga hadlo degmooyinka gobolka Banaadir aada u maasatiin rahodan waa idin ogsoonahay inaa hormuudka muqdisho aad tihiin hormuudka gobolka Banaadir aad tihiin meesha ugu bilicsan gobolka Banaadir inaad tihiin sababtaasaa la idinku soo xushay dastuurkan in laydinka dareemaan rabaa sida muqdisho aad bilicdeeda laydinka dareen dastuurkan in laydinka dareemaan rabnaa wasiir xasan macallin iyo kooxdiisa la socodka dastuurkaba fariintayno cad inaa u dhiibtiina la rabaa annagana hadda ma rabno dad isku dhijinaya kursiga oo doorashadiida ma neene haddii la isdooranayo diyaarana hadda calafkan wax ku helana waa qeyr haddii lagu waayana adigaana matalaysaan soo dhawaada annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir dastuurka shaqo badanaan wasaaradda iyo dowladda iyo intaba inaan la qabanno diyaar ahna xaqiiqatan guddoomiyaha gobolka guddi ayuu sameeyey hawshaas ka shaqeynaya xuquuqdiinana hadduu ilaahay yiraahdo waa raadinaynaa annaga oo dowladdii la shaqeynayna oo sidaan oo kale wasaaradda iyo guddiyada degmooyinka geyn doona meel kasta degmo kasta sidaan oo kale ay u soo gaari doonto dadkeedu ay fikirkooda cabiri doonaan oo ay leeyihiin afartan cutub dadka reer Banaadir waa inay fikirkooda ku soo darsadaan qodob kasta guddigaas waa kor istaagayay waa akhrinayay waxay kula haboon tahay ku qoraayo lahaa annaga waxaan u aragnaa qodobka dhulka markii laga hadlayo dhulku sidaas iyo sidaas inuu noqdo markii laga hadlayo qodobka maqaamka sidaas iyo sidaas inuu maqaamku noqdo mataladu sidaas inay noqoto markii laga hadlayo maxkamadaha iyo waxa ku saabsan maxkamaduhu sidaas iyo sidaas inay noqdaan sidaas ayaa horta dadkana waa loo soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo fikirkiina iyo araadiinana waa lagu dari doonaa wasiir Xasan Macallin iyo guddoomiyaha guddiga madaxa banaan ee dastuurka ayaa ka jawaabay su'aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen bulshada degmada hodan ee gobolka Banaadir dastuurka waxa weey dad dhalinyaro fara badan oo aan fahansanayn baa jirta maadaama ereyga uu yahay erey qalaad ma bedeli karnaa oo ma ku bedeli karnaa af Soomaali kale oo ah mataqaanaa xeer bulsho iyo wixii la mid ah wasiir maqaam iyo matalaad gobolka Banaadir midna ma haysto golaha aqalka sarena matalaad kuma haysano maadaama muwaadin Muqdisho ku dhasha aanahay dadka halkan joogana ay reer Muqdisho wadayihiin oo adiga ah ka mid tahay ma laga yaabaa inaad caasimadan u hiiliso dastuurka Soomaaliya wuxuu leeyahay maamul goboleedyadii ka horeeyay dastuurka federaalka waxaa ku sii dhaqmi karaan dastuurkoodii hore taas ma abuuri kartaa fursad wadanku kala goli karo maxaa loo dedejinayaa dastuurka iyadoo soo ma habooneyn in Puntland laga tashto waxyaabaha ay tabaneyso si dib loo eego dastuurka waa in la waafajiyo waxa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed isla qaataan oo ayagu xubnaha dowladda xubnaha ka ahna ay qayb ka yihiin sababtaas waa sababta ay walaha wada tashiga qaranka loogu matalo ka go'itaan inay Soomaaliya ka go'i karaan xaq u siinaya
مدعي كرو حقا سو حق جيري كرا او قولا يونالاترالي دي كرتا وان قوني او شقين ايسا ومجرت ميل هده يكو قرطانا وان نال انفويد ميل هده يكو قرطو او يدستور كو مقا عبادنا وان نال انفويد نال انفويد وحاولة جيدا ووحبا كمجران عرين تاسو هاي جيري كرتا عاسمد مقامك ويهي عاصمه دولت غوبلايد ما دام دلك ويهي دولت غوبلايديو اما ستيتس او ككوبن يهي اني ستيد نقطو وحا كلو جيرتا او نوعا سدخد ويهي نوعا لو يقانو ان عاصمه كو دختالا دولت غوبلايد مغاله كترسن دولت غوبلايد ستيد كترسن سدخا نوعا نو سوبخداي دراسات كان مركان سمينلي وحان او عاصمه ادونكا او سي او كلا شقيان او اي كميت هي أبوجا منطقة برلين ودوم بدل نصاص وكلا عن سمينلي وحى عطوا كشنا لوجي مرك سألت لوجي وحى هاد وعرفت هان لوسو شيري عطوا كشنا بحكاه ليا يا دولة قبلة نغنية دولة قبلة مرك لوسو إم سو قبل بحكاه منانيسا يا إسكالة إني دولة قبلة نغنان محاش رودها لقرها ويتهاي يا قبل نغنية يا دقمة نغنية شرودها بحسنان تأودها يا أولها يوقف سنايان أولها إلى هنايان سلاسة مقام كمركة عاشمد مركز صحي لنا تلوات موضوع مهمة من واحد هاي مثلاً مثلاً واحد هاي كرياشي دولدة أما هي فدرال وحن ليها هي أغلب صار أما قلها شعب كا اللي بدو إنه مثلاً كل شيء مقام كروح فيها سدح عن شيء متكملين لغاته سدح عن شيء متكمل لو أنت بلعته كسناد أي جليسان أو منطقة نالوها الدورة ذكري أحمد موسى تي في الشبلة مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش وكهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سويه هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة